iyadoo ay socdaan dadaalada lagu doonayo in lagu wacyigeliyo shacabka Soomaaliyeed, ayaa haddana waxa isa soo taraya fariimaha kala duwan ee ka kala imaanaya laamaha caafimaad ee dalka. Isku duwaha wasaaradda caafimaadka galmudug ee degmada Gaalkacyo, Cabdikariim Abshir Ciise, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in cudurkani uu yahay mid ku soo labakacleeyay Soomaaliya, loona baahan yahay in ay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan galmudug, looga baahan yahay inay qaataan fariimaha ka kala imaanaya laamaha caafimaad ee dalka. Isku duwaha ayaa dhinaca kale shaaciyay in dadka da'da ah looga baahan yahay inay si gaar ah isku ilaaliyaan, maadaama uu sheegay in cudurka uu u nugul yahay. Walaalayaal, waxaa jira inuu soo noqday cudurkii deegaanada galmudugna laga helay maalmihii lasoo dhaafay, kiisas laga helay, haddana weli ay baaritaamadii socdaan. Marka cudurkan waa cudur musiibo ah, adduunka oo dhan musiibo ku ah. Dhammaan halkeysaa hore ugu soo sheegnay isku socodkii bulshada, caafimaadkii, dhaqaalihii, iyo sidoo kale waxbarashadii intaba halkeeyey. Marka cudurkan markaan fiirino suu ku faafo, waa cudur si fudud ku faafa, laakiin sidaas si la mid ah waxaa laga hortagi karaa si fudud haddii aad qaadatid talooyinka dadka caafimaadka ku shaqada leh ay diibayaan, ama dadka xirfadda leh ay diibayaan. Haddaad tallaabooyinkaas qaadid ama ku dhaqatid, waa wax micnaha aad si fudud uga hortagi kartid cudurkan. 85% ayaa waxaa la yidhahdaa wuxuu dadka uu ku dhaco waa dadka dhalinyarada, waxna micnaha bahalka la yidhaahdo saameyn ma ku yeesho dadkaas. Kaliya wuxuu u baahnaan karaa in uu xaafadiisa ama gurigiisa isku karantiilo, asagoo iska ilaalinaya dhammaan dadka la jooga ee kula nool gurigaas kula nool. Laakiin waxaa la yidhahdaa 85% ka mid ah ayaa wuxuu noqdaa waxa loo yaqaano critical, ama xaalad khatara oo u baahan qofkii isbitaal la jiifiyo u baahan ayuu qofku noqdaa. Marka shantaasna waa dadka waxaan dhihi karnaa da'da, haddana qaba dhiigkar ama qaba sonkor ama qaba cudurradan kale oo non-communicable disease la yidhaahdo, sida kansarka oo kale. Kow, waxaa ka mid ah qofku inuu isticmaalo afxir ama face mask, waxa loo yaqaano inuu isticmaalo, waa haddii uu dareemo calaamadihii uu dareemo, ama adigoo caafimaad qaba maadaama aad bulshadii ku dhex nooshahay waxaa laga rabaa inaad isticmaashid face mask. Sidoo kale markasta waa inaad gacmahaagu nadiif ahaadaan, ku dhaqataa biyo muddo 20 ilaa 30 sekin ah, ama haddii aad biyahaysan waxaad isticmaali kartaa alcohol base, wax leeyahay alcohol-kaas isticmaali kartaa oo boqolkiiba way ku kala duwan yihiin ee warshadaha soo saara. COVID-19 ama coronavirus waa cudur halis ah oo halakiyay dhaqaalaha dalal fara badan oo ay Soomaaliya ku jirto, waxaana mar labaad soo labakacleeyay cudurka iyadoona xilligani ay socdaan dadaallo kala duwan oo ay wadaan laamaha caafimaad ee dalka oo ay horboodayso wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, Raadiyaha iyo TV-ga City, magaalada Jowhar.